guddi dhawaan loo xilsaaray in qiimeyn ay ku sameeyaan khasaaraha dabkii 22kii bishii Janaayo ka kacay suuqa bakaaraha kaas oo ay magacaawday rugta ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya ayaa maanta soo saaray khasaaraha rasmiga ee dabkaasi ka dhashay guddigan oo ka kooban 6 xubnood oo gudoomiye ka yahay gudoomiyaha ganacsiga suuqa bakaaraha Xasan Cabdi Axmed Xoogsade una ku xigeen ka yahay gudoomiye Hiraabe oo ka mid ah dadkii ku hantibeelay suuqa ayaa soo indhaindheeyay guud ahaan goobaha kala duwan ee dabku u gubay iyo hantida ku basbeeshay guud ahaan inta ay tahay guddiga ayaa sheegay in khasaaruhu uu yahay $300,000 $700,000 ayagoo dhanka kalena beeniyey hadal ka soo yeeray guddi ayagu ismagacaabay oo ku sheegay in khasaaraha dabku uu yahay $500,000 guddiga ayaa sheegay in kormeer ay ku sameeyeen guud ahaan goobihii kala duwanaa isla markaana ay ogaadeen in 99 qof oo mulkiilayaal goobahaasi gubtay hantidoodu ay gaaraysay $99,000 halka dadka kireystayaashana goobahaasi ay kaga gubteen hanti gaaraysay $202,000 $750,000 gudoomiyaha guddiga baarayaasha dadkii ku hanti beelay suuqa bakaaraha sidoo kalena ah gudoomiyaha suuqa bakaaraha Xasan Cabdi Axmed Xoogsade ayaa shaaciyay natiijada saxda ee ay ku ogaadeen baaritaankii ay sameeyeen labada qaybood waxay kala yihiin dadkii mulkiilayaasha ahaa oo dukaamadii iyo hantidii gubatay milkiyadooda lahayd 99 qofood weeyaan 99kaas iyo 99kaas qofood lacagta evaluationka xisaabta aan sameeynay $99,000 ay noqoto lacagta ka gubatay dadka milkiilayaasha ah oo iska lahay dhismayaasha meeshii la deganaayay milkiilayaasha ahaa 99 qofood ay noqdeen $99,000 ayaa ka gubatay dadka kireystayaasha ah ee meesha deganaa oo ku ganacsan jiray oo dukaamadoodii hantidoodii bas beeshay 350 qof ayaan diiwaan gelinay oo aan gacanta ku haynaa dadkaas hantida ka gubatay 202,750 ayay noqotay lacagtaas meesha ku qasaartay isku geynteedu 302,750 dollar weyn dhulka gubtay dhinacna 90 mitir u yahay dhinacna 80 mitir u yahay mitir isku weerkiisuna 702,000 oo mitir isku weer weyn miyuu ku xigeenka guddiga baarayaasha suuqa bakaaraha mudan ee Hiraabe ayaa ugu horeyn hadlay marka anaga Osland wadana codsigaas wuxuu ku jeedsan yahay dadkii ilaahay siiyay oo waxay u fakadeen iyo jambarka oo madax u yahay ninka la yiraahdo rugta ganacsiga oo madax u yahay gabayre tan labaad waa guddoomiyaha suuqa bakaaraha waa suuqa bakaaraha asaa indhihiisa kusoo arkay asaana soo dhex istaagay asaa boorka iyo sawir uu wuxuu halaaban arkay marka waxaan kaloo ku darayaa ragga ganacsatada oo waaweyn ilaahay wadiinay ragga ganacsatada oo ilaahay wadiinay ganacsatada oo suuqa sa jooga suuqa bakaaraha kaliya maa suuq dacaadaa jira madiinaa jira amarweynaa jira waxaa kaloo jira madaxda wadanka oo xasan sheekh uu u weynaa waxaan rabnaa marka gurmad aan caadi ahayn in noola gurmado qaar ka mid a dadkii ku hanti waayay suuqa bakaaraha dabkii ka kacay kana tirsan guddiga ayaa sidoo kale goobta ka hadlay waa dadkii bulshada muruqmaalatada xoogga isku noolka ahaa oo ahaa dadka maanta waxay soo helaan cawd intay soo baabi'iyaan ay reerahooda u geysaan haddana subaxii soo shaqo tagay xirfadlayaal ah u badan xirfadlayaashaasi waxay ku shaqaysan jireen makiinooyin maanta makiinad ha ahaatee ganacsiga la ahaate kuma jiraan dambase dhex taagan yihiin waxaan ka codsanaynaa marka awalan ilaahay haaniyan bani aadamka markii la soo gudbo dowladda haalisan dadka ganacsatada ah oo gudoomiye Xoogsade jambarka maxamuud gabeere ayuu madax u yihiin iyo inta ka dambeysa ganacsatada ah oo ilaahay hanti uu siiyey in dadkaasi gurubmad la yaqaano oo la taabo karo loo fidiyo Sada Cabdi Taaliil Universal TV Muqdisho